daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar oo gambeel ka furo daa wararkii ugu dambeeyey. Mahadsanidnin adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban 5,000 shilin Soomaaliya ayaa askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ku dilay masaakiin Malaay gadanaya, isla markaasina kawaale ahaa ayaa waxa uu weydiiyey 5,000 oo qura, taasi oo lagu sheegay nus dollar inay ka yartahay ama 49 senti ayuu ku dilay qof dhan naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, dad aad u caraysan ayaa arrintaasi ka hor yimid, isla markaasina askarigii halkii ayuu ka baxsaday. Askari 5,000 shilin Soomaaliya maanta qof ugu dilay magaalada Johor ayaa maanta waxa la leeyahay waa musiibada ugu weyn ee ka jirta ama dilkii ugu foosha xumaa sanadihii la soo dhaafay. Wararka laga helayo magaalada Johor ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle uu nin ganacsada ahaa u dilay 5,000 shilin Soomaali ah. Ninka dilka geystay ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiistay inuu bixiyo lacag ninka oo suuqa Johor ku iibinayay malaay, hase yeeshee uu sheegay inuu hadda haynin balse xabad uu ku dhuftay, sida uu sheegay qof ka mid ahaa dadka magaalada Johor isla markaasina goobta gaagdhawaa. Isii 5,000 shilin Soomaali ah, walaalow ma hayo ilaa aan ka gadanayo malaayga aan soo qaatay iisug, maya madaxa ayuu uga dhiftay xabad 5,000 darteed ayuu u dilay. Waxaana ka codsanayaa laamaha amniga in sharciga la horkeeno dilaagaasi xaq darrada ah u dilay maskiinkan, ayuu yiri qof ka mid ah dadka Johor isla markaasina goobta gawaanka ee malaayga lagu galay isla markaasi taagnay. Si kastaba ha ahaatee, dadkii halkaa ka agdhawaay ayaa mar qura shahaatin la booday, isla markaasina ninkii la rabay in lasoo qabto meeshii uu ka baxsaday. Dadka halkaasi ku ganacsan jiray ayaa iminka gadood waday, isla markaasina ka cabanaya xaq darradaasi. Waxaaba kasii daran oo ka naxdin badan, wiilkan iminka la dilay ayaa sanadii horena walaalkiis nin ciidan ka mid ah ee magaalada Johor ku dilay. Sidan oo kale, askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta uu dilka ka dhacay, waxaana baadi goob ugu jira ciidamada booliiska ammaanka ee magaalada Johor oo iminka luuqluuq xaafad xaafad ku weeraraya ninkii si ay u helaan, isla markaasina sheegaya cid kastoo aragta inay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka. Dadka ka caraysan dilka wiilkan lagu magacaabo ama lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Yaasiin Muxamed Maxaad oo 38 jir ahaa ayaa waxa ay bannaanbaxyo ka dhigeen wadooyinka magaalada Johor, iyagoo hakad muddo kooban ku yimid isku socodkii gaadiidka iyo dadka ee qaybo ka mid ah magaalada Johor si halkaasi cadaalad loogu sameeyo. Wiilka maanta lagu dilay magaalada Johor ayaa waxa xusid mudan in wiil la dhashay sanadii hore oo dil oo la dilay ama sanadkii hore uu dilay mid ka mid ahaa ciidamada militariga xaafadda Horseed ee magaalada Johor, waxaana marxuumkaasi isna lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Muxamed Maxaad oo la dhashay wiilka iminka la dilay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun ayaa leynahay. Maanta Soomaaliya cadaalad darrada ka jirto 49 senti waa nus dollar wax ka yar ayaa maanta qof dhan naftiisa loo goynayaa 5,000 shilin Soomaali ah. Ninka askariga ah qof shacab u dilaya baahida uu qabo aad u weynaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan arrimahaas oo kale ay dhici jireen. Nin 1,000 shilin lagu dilay, 2,000 3,000 lagu dilay, waxaa la arki jiray 1991 kadib wixii xilligii burburkii dowladdii dhexe, isla markaasina xamar isbaarooyin aa la jirtay oo qofka halkaas soo socdo bac hadii oo wato lagu dili jiray ayaa la soo maray. Tani maanta ayay xasuusisay in 5,000 shilin Soomaali ah xilli taasi laga soo gudbay oo askari dhan u dilay. Askarigan tababar ma haysta miya, misena waxa uu kasoo baxay meel aan la ogeyn, mise isbaarista ayuu ahaa? Tababar ma lahayn miya? Si dadka loola macaamilo ma lahayn miya? 5,000 isii maya dil ma asigaa ku lahay waa maya? Hadii uu canshuur uu qaadayay sidaa ina u dhaqmaan waa mid laga xuyaay. Si kastaba ha ahaatee, ehelkii uu ka dhintay ninkaas Allah u naxariista ayaa leynahay. Samari iimaan Allah ka siiyo daawadayaal, nala joog calansida media. Dhinaca kale, guuleed oo soo bandhigay 3 qodob oo ku gudaaman qodobka 11-aad ee sharciga doorashooyinka burunka badan dhaliyay, islamarkaasina ay ku kala qaybsan yihiin madaxda ugu sarreeya dalka iyo baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si walwal uga muujiyey qodob cusub oo lagu soo daray sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, kaasoo shalay loo qaybiyey xildhibaanada golaha shacabka, isla markaasina walaac uu ka muujiyey. Qodobkan ayaa ahaa mid madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kasoo magacaabayo xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka, waxaana qodobkaas uu ku tilmaamay inuu gacmaha ka xiray madaxweynaha kana hor imaanaya qodobka 9-aad ee dastuurka oo qeexaya awoodda madaxweynaha. Haddaba qoraal uu bartiisa Facebook-ga ku soo qoray ayuu kaga hadlay qodobkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dadka si weyn uga hadalhayeen, isla markaasina siyaasiyiinta mucaaradka xildhibaanada dhammaan ay falcelin ka bixiyeen. Haddaba haddii aan qodobadaasi ama qoraalkii uu qoray aan soo qaadano, ayaa waxaa ka mid ahaa waxa uu yiri arrima ku gadaaman qodobka 11-aad ee sharciga doorashooyinka cusub.
waxa uu yidhi anigoo u mahadcelinaya guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka haddana waxaa lama maarmaan ah uu yidhi in la ifiyo arrimo ku gadaaman qodob cusub oo ay guddiga ku soo dareen sharciga oo ah qodobka 11-aad gaar ahaan farqadiisa 6-aad ee sharciga doorashooyinka ee sheegaya ama tibaaxaya in madaxweynaha uu ku soo dhex qabanayo wasiirka 1-aad ee xisbiga ku guuleystay aqlabadii baarlamaanka taas oo ka dhigan macnaheeda madaxweynaha ra-iisul wasaare markuu magacaabayo halkii uu adduunka ka doono jiray ama dadka ama qofka asiga la shaqeyn jiray oo u raadin jiray iminka waxa uu raadinayaa xisbiga ku guuleystay kuraasta ugu badan baarlamaanka taasi tusaale ahaan xisbiga wadajir ayaa ku guuleystay kuraas aada u fara badan halkaasi ayuu kasoo xulayaa ra-iisul wasaaraha ayuu tibaxayaa haddaba waxa waxaa isleeyahay qodobkaasi cusub ee aan horay baarlamaanka uga doodin oo ugana bannaan uu yidhi ugana baaraan degin wuxuu u baahan yahay si dul istaag ah oo ka doodis badan marka laga eego arrimo soo socda ayuu yidhi qodobka 1-aad lambarka uu yidhi qodobka oo aada moodo inuu ka hor imaanayo qodobka 9-aad ee dastuurka qeexaya awoodda madaxweynaha isagoo gacmaha ka xiraya madaxweynaha taasi ayuu ku qeexay 2 qodobka oo wax ka bedel weyn ku sameeyey nidaamkii xukun ee dalka ee ku dhisnaa kuna salaysnaa awoodda dheelitiran oo u dhexeeya madaxweynaha iyo wasiirka 1-aad laakiinse haddii qodobkan 13-aad la qaato waxaa dhici doonta oo yidhi in awoodda wasiirka 1-aad aada u xoogaysato una noqonayso yidhi isagu madaxa dowladda wuxuu yidhi head of state sida curfi ahaan lagu yaqaano wasiirada 1-aad ee ku yimaado habka aqlabiyadda baarlamaanka wuxuu yidhi haddii ay sidaa dhacaysana oo nidaamkaasi xukun ee cusub aan u guule wuxuu yidhi aan ku guureyno yidhi waxa uu baahan yahay in si weyn looga hadlo loogana baaraandego ayuu yidhi uusan si sibiq ah noogu gelin ayuu yidhi laguna qaadan ayuu yidhi qodobka 3-aad qodobka oo laga yaabo inuu qalqal iyo quluub ku keeno oo yidhi nidaamka awood qaybsiga ee dalka ka jira waayo haddii madaxweynuhu wasiirka 1-aad kasoo magacaabo xisbiga hela aqlabiyadda baarlamaanka waxaa imaan karta oo yidhi haddii madaxweynaha la doortay uu noqdo bel x qofka hogaamiya xisbiga hela aqlabiyadda baarlamaankuna noqdo isla bel x uu madaxweynaha ku qasbanaado yidhi inuu qofkaasi magacaabo maadaama uu isaga yahay hogaamiyaha xisbiga ee xaqa u leh xubintaasi ama xilligaasi taas oo dhaawac ku ah dhowrista nidaamka awood qaybsiga ka jirta dalka dhanka kale hadduu madaxweynuhu isagu dhowraya awoodda qaybsiga qofkaas qof aan ahayn oo beelya ah oo ku yimaado wuxuu yidhi ka dhex qabsadaan waxaa imaan karta yidhi inuusan qofkii hogaamiyaha xisbiga ahaa uu ku qancin waayo oo hadalkaasi khilaaf iyo burbur xisbiguna ku yimaado ay dhacdo ayuu yidhi haddaba waxaa xildhibaanada sharafta leh usoo jeedin lahaa in qodobkaasi ay si gaar ah diiradda u saaraan islamarkaasina loogu doodo taasi oo uu sheegay mid oo laga yaabo inay musiibo ku noqoto bartiisa facebook ayaan qoraalkaasi ka akhrinayay daawadayaal qodobka xiga haddii aan eego dowladda kenya oo soo bandhigtay xeelad cusub oo ay ugu hortegayso weerarada al-shabaab ee gudaha dalkaasi ay ka geysato isla markaasina saraakiil badan iyo dad badan ay xasuuqdo maamulka magaalada wajeer ayaa shaaca ka qaaday in diyaariyeen istaraatiijiyo cusub oo lagu xasiloonaynayo ama lagu xalinayo amniga magaalada wajeer kadib markii ay kordheen weerarada al-shabaab ka geystaan magaaladaasi jokob ninka lagu magacaabo guddoomiyaha wajeer ayaa warbaahinta u sheegay in ay go'aansadeen in ay kulan la qaataan odayaasha gobolka gedo ee dhinaca soomaaliya iyo odayaasha wajeer kadibna ay sameeyaan guddi isku dhaaf ah oo ka wada shaqeeya ammaanka soodinta labada dal guddoomiyaha ayaa odayaasha labada dhinac ka dalbaday inay si wada jir ah ugu wada shaqeeyaan amniga isla markaana xoogga saaraan sidii ay hay-adaha amniga ee kenya ay u heli lahaayeen xogaha weerarada al-shabaab ee ka hor istaaga ee ka geystaan magaalooyinkaasi isla markaasina khasaaraha badan dhaliyey isniintii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga kenya ayaa ka badbaaday weerar miino ahaa kadib markii gaari ay la socdeen uu dul maray markii uu dhaafayna ay qaraxday miinadaasi
xeradan cusub ee loogu hortagayo weerarada al-shabaab ayaa imaanaya kadib markii ay cirka isku shareertay weerarada al-shabaab ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, isla markaasina ay u beegsadeen dadka gaalada ama dadka saraakiisha ama shaqaalaha Kenyaantiga ah ee mid mid u toogteen. Kooxda al-shabaab ayaa horey u sheegtay inaysan joojin doonin weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya inta ciidamada Kenya isaga bixayso Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee kaasoo muddo ka badan 10 sano ka socda dalka Soomaaliya, isla markaasina ayaga naftigooda dowladda Kenya xasuuq baan geysatay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada shabaabka ayaa ayagana xasuuq baan u geysta ciidamada Kenya ama halkaasi ay ku sameeyaan dabagal, isla markaasina miinooyin ay ku qarxiyaan iyo weeraro toos ah. Sidoo kale basaska shacabka ay saaran yihiin ee wajar ilaa meel kas u socda ayay dhabaha u galaan, isla markaasina dadka ay ka soo dejiyaan, taasi ay ku kala soocaan dadka diin, isla markaasina ay xasuuqaan. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa iminka xal u raadinaysa sidii ay uga hortagi lahayd weerarada dabagalka ah ee al-shabaab ku hayso deegaanadeeda iyo xadka Soomaaliya ee Kenya. Si kastaba ha ahaatee, shabaab ayaa tiri haddii aad ciidamadiina kala baxdaan dalkeena waa idi ammaan gelinaynaa, taasi oo aan la hubin haddii Kenya ay ka baxaan inay shabaab ammaan gelin doonaan. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.